أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذا أعلن سيدة ميديا وايدين سلامة لمانتين وكم هسنتين سيدة رأييين وليبتا آترا هذين وكم هسنتين كون إكوجر هدان كوب هادان رأيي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 
ilaahay qurbaha dhib weyn oo nagu haysto maalin kasta waddankeena biru hagaaga biri dambu hagaaga ayaan isleenahay wax haddana ka soo naasacad malaha midka qabsada maahina midka kalaa ka sii daran siiba horta ninkan farmaajo la dhahayo mudxuleedkiisa uu dhammaaday qalab waay wuxuu meesha u fadhiyo weli villa soomaaliya uu dhex fadhiya qalab waaye inuu dad amro uu dhaho anaa madaxweyne madaxweyne maantana amana loo aqoonsano adduunka dhanna way wada ogyiin looma aqoonsano bal hadda fiiri yesterday shalayto wuxuu xareystay xildhibaanada 8 oo xildhibaanada gobollada waqooyiga ka imaaday oo intuu watay uu villa soomaaliya la galo uu la soo heshiiyey shirkii maanta dhici lahaa wadahadalkii maanta dhici lahaa oo asisiyoni ka dhici lahaa wuu baaqday yaa baaji isaga ra-iisul wasaaraha taaqadu qaada mayna tiisa kaloo qaadayaa okay ninkaaneeta fahad yaasiin dhahayo ciidamo abaabulihaya niisan maruu ra-iisul wasaaraha uu ka tuuray xilki haddana farmaajo xil u magacaabe soo maxay tahay micnahaaseeto okay hawiyow ninkan waa iska saari kartiin iska saara gada iyo garbahaaree ciidan yarou ka keensaday aqligiisa iyo maskaxdiisa ninkaaseeto iyo rasiistinimadiisa heerkay gaarsiisan tahay fiiriya ciidamada oo dhan oo ah in duufaan la dhahayo waa beeshiisa dad kaloo tiro kooban ahaa ku jira beelo kale ah beelihii kale wuxuu ugu sheekeeyey turkiga wuxuu ugu sheekeeyey soomaaliya oo dhan inta degto qabiiladooda waayuu dhahay laakiin ma aha waa beeshiisa dad kale qabiilo aysan lahayn a xataa lasoo kor saaray aa lagu sheegay marka hawiyow intaa jiifteen farmaajo ciidanu aruursaday ciidankaasna waa ka xoog badantihiin ee hawiyow meesha kaca gaal jeclaa kuu soo hartay ani beesha gaal jeclaan ka tirsanahay gaal jeclaa kuu soo haray gaal jeclow shalayto markaad saddexda wiil aad beledweyne ku xirateen waa tii gub iyo gacda lagu haayay maantana waa niilaga fikiye odayaasha gaal jecla dad ma aha dhiigna ma laha dhuuntaas waxay maryaanay raadinayaan gaal jeclow meesha ka kaca indhaha furta dhigaha furta gabadhiina waa la qashta beri waxaa kusoo xiga odayaashiina beri dambena waxaa kusoo xiga wiilasha dhallinyarada in sida ayada loo kufsado idinkana niila kufsado wabilaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum cala ahaan sida miidiyaay asalaamu calaykum cala ahaan sida miidiyaay cayaar ma ihidin walaahaad caantihiin war cayaar maahano walaahaad caantihiin oo cayayaankii farmaajo adinka ciidda dhigay war cayayaankii farmaajo adinka ciidda dhigay asalaamu calaykum calamsida miidayaay calamsida miidayaay allah idin cafiyo allahna ini deysto waxaad tirahayeen hala hadlo fikrad hala dhiibto eedooyin maxaa fikrad la dhiibtaa fikraddii waa baaba'day war eedooyin maxaan ka hadalnaa wax laga hadlaba lama arkeen dhulka allah idiin jaray odaga yaro waalan oo meesha ku sasay madaxtooyada in kabale soo dareero madaxtooye wax kasoo dega oo ra-iisul wasaare wax la daafaca oo waxla qabta war odagaan yar waabu madaxweynaha waana dhacay ma meeshuu ina ka xigaa ma dahartu isagu dhistay madaxtooyada horta inkaartana haysataa mid ow mahan hawiyow ba-anayna waa tiri waxaa la yidhaha war dugaag baanta meel isugu tiday waxay yidhaan hog weyn intay shideen laga wada boodo markaas waxay tiri waa la yidhi intii kale wax sir ku gudba iyo wax booda iyo bay noqdeen gorayaa marka loo dan lahaa oo in la cuno la rabin goraya ma boodi taqaan moog markaas intay soo orda tiiri holoosh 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 annaba ay habartayna baa la gooya baashkax way dabkii ku dhex tiri baa lii haddii hawiya be-e meel daran baa ku jabteen
labada sixiroole wallaahi billaahi labada nin horta waa sixiroolooyin. Gabdho ah ilmahabreed nooy ma raaceen halkaas la degenay, laba qisay iiga sheekeeyeen wallaahi madaxa ay kala jabay. 23 oo reedi waa dilay, 7 wuxuu ku qatimahayaaba yidhaaheen wiilasha alla tareeya ku baaba'ay oo lagu baabi'inahayo, 30,000 buu ku dhaartay, 30,000-kiina wax yarbaa uga haray bay yidhaaheen. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan salaamayaa calansida midiyan, baan salaamayaa midiya. waxa weeyaan hadalka badin maayo farmaajo iyo fahad musalsal bay meesha ku metelayaan. waxaan way ugu talagaleen hawiya meesha ku haya oo ka dambeeya qorqoor bay tahay, kanishala bay tahay, kajeeb ku jiray tahay, lalaa cuntada u dhadhamiya. waxaanoo qashina iyo waxaano maaragtay cadaqaata ah, walaa oday bay isku sheegaytay, walaa anigu oday kuma sheegi karee. waxaasoo dhan ee hawiyo sheeganay lugaha laga jajabiyo, kii halkaa galiyaba ha la garaaco, ha lagu shahiido. farmaajo meesha ma fadhiyeen iyagaa ku haya, habeen muu joogeen. iminkana hawiye ha tashado, shicibku ha kaco, budad qaata, midiya qaata, faashash qaata, ummad iyo caalamka tusa waa la soo saari doonaa. haddiise aada fadhidaan halkan ka hadashaan, waxba hadal idiin qaban maayo, cishaba saf baa laydiin laynayaa. halkaa ha idiin fadhiyo ummadaha jaarkiina iyo dowladaha kala wada aragteen siday isu xoreeyeen. shicibkaa nabadgelyada samaystay, shicibkaa dowladda dhisay, shicibkaa laga dambeeya. marka waxa weeyaan idinku kolba mid $100 iyo $50 lasoo siiya, haydin hogaamiyo sudama sidan hawiyo, hawiyo san sudama, hawiyo jabaad noqotin san sudama. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waan isasalaamayaa calan sida media. waan jeclaystay markaan maqlay sida dadku usoo hadleen, taas waaye aniguna aan soo hadlay, aan fariintan idii dhaafay. anigu waxaan ahay nin la yidhaahdo jiib, ninkan waxaan isku ahay isku class, waxaan deganayn xamar, isagu wuu ku dhashay, anigu kumaan dhalinyaraan baan ku yimid xamar. abbahay baa madaxdii xamar joogi jirtay ahaa, laabu naxariistee. marka ninkani waqti baan ka wada baxnay iskuulka, labadeeduba waqtigaasu baan qurbaa wada galnay anigu xagga gadar iyo markii dambena ingiriiska, markii dambena america laftigeedaan tegay, oo haddana ku noolaa virginia, meelo badan ku kulanay, haddana dib marka ingiriiska ugu soo noqday. marka halkaasoo nocaad ugu dee xaasas kala duwan aan ku yeeshay america iyo halkanba iyo ingiriiskaba. marka caruurtaydaa waaweyn baa dhulkaa jooga, waan tagaa, waan is aragnay, waxaan arkay 2000, waxaan is aragnay 17 years ago ayaanu ninkan sheekaysanay. waqtigaas aad baanu ugu sheekaysanay meel kafee ah. wuxuu igu yidhi colaada uu u hayo reer waqooyiga dadka isaaqa iyo dadka maaragta hawiyaa buu iiga sheekeeyey. arrintaasi aad baan ula yaabay. waxaan ku runi anigu maanta colaada aan u hayno dadka daaroodka ma jirto, adiguse colaada kugu jirtaa waa colaad aad u badan baan ku idhi. wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu jeclay labadaa qabiil inay baabaana jirtirmaan. waxaan ku dhahaa dabay adigu ilaahay gacanta ugu hayay ma tihid, bini aadan baa tahay. sidaa maanta farjiiniya imika iyadoo halaa eryadan ay weliba ku badan yihiin reerka aad kasoo jeeday daaroodku, aan haddana dhirbaaxo kaala daali karo uun baan soomaaliyana kugu dhirbaaxi jiray, halka dhan kugu dhirbaaxi karaa ood wasaq u taxuno urayo afcas. marka ninkaasi waqtigaas ay isugu kaaya dambeysay, colaadaasaa ku jirtay, mar raba ma soo dhigan. wuxuu ka yimid oo weliba marti waayaantaa ku ahaa reer buu la joogay, wuxuu ka yimid state kale, mar raba ma soo dhigan ninkaasaa madaxweyne ka noqonaya dalka. laakiin way suurto gashay, ilaahay baa bixiya madaxnimada, laakiin colaadiis way ku jirtaa, waana taa ka muuqata. gabadhii salaad gabayna dhalay maalintii koowaad ee hadashay jiray ninkani wuu idiin dhul jiifaynayaa, hadalkeedii bal dib ugu noqdaa. ninkani waxa weeye waa dhul jiif, wuu usoo dhul jiifayay dadka masaakiinta ee soomaaliyeed, colaadii baana ku jirta. nin ka baxaya oo maaragtay magaalada oo hal guri ka dhisay qalbigiisa kuma jirto. marka reer muqdishow saad ka yeelaysay idinka jirtaa, farmaajo waynu isnaqaanaa adduunka. haddii mar dambe oo aan noolahay aynu meel ku kulanno, horta dhirbaaxadii aan xamar kugu dhuftay mid lamida iga furo. waanaan isgaranaynaa, wasaq baa tahay, waad ogeed hablihii iyo wixii aynu samayn jirnay caruurnimada anugu, inkastoo ilaahay igana joogaanan weligii gabadh waxoogin. adigu iyo saaxiibadaa waxaa samayn jirteen weynu isdhaqaanay, kalab baa tahay, ilaahay ummadda ha kaa qabto, ilaahay hadduu nabadiigu kaa tusana anugu kulli har dharbaaxo kale aan kuu qoray.
تنبري يرانتي قلتي من لمدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته على السلسلة والسلام يا وقتك ذيك الأرن مايو باي باي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيد الميديا قبل أنت وإذن السلام يا سعود أنتين وعن ربا إن هلكا إنك غشيغو إن أد آمنتان دتك والدك أه أو هلكا عدكو كسو دوباي أو عدكو ذا يعني إن لدغيستو ربو فضلا وحا إذنك عدسها والدك إن لآمنو يعني سيد وحي إيك هلا يان ووحجرو والدني ماذا أدرين سيني سو مفانت مركا كون روايل ووضي إندو مركز على سيدي ميديا وعيد كعسى ان شاء الله تعالى دي الى يراي قف البعد اذن صدوه وقف وينا وقف واي ارقا وقف البعد واحد دريم كرو وقرن ماذا صومالي دوحي كسور جيد دريم كرو وعيد كعسى ان هل كان كسور ديسان ان شاء الله انا قنا هدى كدب دي الى يراي لنعينا ان شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. السلام عليكم على سيدي ميديا وركي بنوان نعدانة ورط الهي مراد كينا هسهلو gabar halkaan hada codka diibaysan jacalaadi aamiin ilaahay ha naga wado ninkan ilaahay ha naga wado waa idin salaamay saa yacni wax u daadihinaysin waa idin jacalaaday muraadkiina allah sahlo yaa sii jeeda sii jeedimaysa waa soo jeesay maray soo jeesatee ninkan allah naga qabto far iyo suul allah nooga qabto xamarow rabaa dagaal inuu ka kacsho garowo dagaal ma ka jiro jubbaleen dagaal ma ka jiro muxuu ah cabudaaq dagaal ma ka jiro meel kasta dagaal ma ka jiro meesha balaayadan haweenla leeyahay degan yihiin maxaa un xabadu uga dhacdaa waxay uga dhacdo aan la yaabana ninkan haweye waa ka aarsayay intuu dili kara waa dili intuu suuxi karana waa suuxshay ninkan xataa timahu xamar ka beerta ku beertay bidaarow heelahay cigaal shidaadu ahay timahu xamar ku beertay xataa ka reebamayna ilaahay fariyo suul ha nooga qabto ilaahay far rasuul ha nooga qabto ilaahay far rasuul ha nooga qabto ilaahay far rasuul ha nooga qabto hawiye ha ahaado daarood ha ahaado nin kasta oo tuug ah anis walaalayo shacabka soomaaliyo nin kastoo tuuga iska ilaalsho hawiyey ku jiraan daarooday ku jiraan diray ku jiraan qabiil kastay ku jiraan war qabiil kastay ku jiraan tuug qaacin ah oo aliya rasuul aan uqooni alliya rasuul aan uqooni waa ka buuxaan farmaajo hadda nimanka madax ushan leeyahay oo maalin kasta hilibka u rifaa cali jeeb ku jira yaa way hawiye waa runta baa la sheegaa mareexaan keliya mareexaan dad sharaf laha ku jira dad sharaf laha ku jira farmaajo mareexaan dhan naceebay kariyo farmaajo baa iska qabahaynaa dhakab siyaad barro ku hub badan ka saanad badana la iska qabtay farmaajo iska qabanayna mareexaan shiiqaa ku jira shariifaa ku jiro waxaa waaye islaan haddii layahay ninkaas dir iyo daarood jileec iyo jareer ninkan ha naga bixiyaan ninkan ilaahay ha naga qabto ninkan ilaahay ha naga qabto ninkii community laga fiji waayey community maraykan ku yaal ninkii laga fiji waayey meel ka fuq maaye kan allah ha naga fujiyo kan allah ha naga fujiyo mareexaan waddankan waa xakuma jira asagoo kub iyo ka saanad badan sagu maanta yahay ka ah aa la iska celiso maxamed siyaad barre meel layska saara allah unaxariistee ninkan ilaahay ha naga qabto war ninkan allah ha naga qabto war ninkaan allah naga qabto mow inta iska baxo doorashada iska soo galo haddii la rabo waa la dooraa wax hadda jeclaa dooraaye mow iska soo galo doorashada haddii la doorto afar sano wax haddana hawiya birbiray iska birbiray baarkuulayaalka laakiin waxaa idiin sheegay ilaahay ha naga qabto ilaahay ha naga qabto ninkaan qayrna allah idin siiyo qayr allah idin siiyo ilaahay ha naga qabto shar noo kelida hadda kabacdina iska fiiriyo nin kasto hadow hawiye ka yimaado abgaal ka yimaado habar gidir ka yimaad muxuu ahay nin kasta ka yimaado daarood ka yimaado nin kastaa layska fiiriyo ninka dhinaciisa markau kow hadlaayo hadalkiisa markau hadlaya la dhegeystaa farmaajo caawa hadalladu ku hadlaya tobankii kelmad uu sheegay been uu ahayd been indhaha wuxuu kasii hadlay reg markii uu arkay inay danta ku foortana fartuu rugaa marka waxaa waaye ninkan mareexaana yaan loo nicin qabiil kalena yaan loo nicin ninkan allahna dhaafiyo insha allah bidnillah daaroodna yaan loo nicin kan hawiyana tuubaa ku jiro qorqooraa ku jiro jeeb ku jiraa ku jiro muxuu ahay midka la dhahay qaroolaa ku jiro waxaa ku jiro niman kalena dhahaa ku jiro fartoogtaa ku jiro kii gabadha wax ka cunay muxuu ahay hebel farteeg mid kalaa ku jiro kii wasiirka arrimaha gudaha ahaayaa ku jiro waa arag bal adiga muuse suudi waxaa ku jiro muxuu ahayto salaad cali jeelaa ku jiro geediyaa ku jiro wixii dabaabaadka ameerikaanka muxuu ahay etoobiya ugu leeyahay geedi uu ahay yaa haddana farmaajo wax gadaal kala hadlaa geedi waay habarta fanaxda leh
marka daarood yaan loo sidmayn doqon doqon daarood yaan loo sidmayn doqon qabiil kastuu ku jiraa dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.